kulan looga hadlay ka hortaga askareenta caruurta aan qaanka gaarin ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaas oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiil ciidanka isku jira booliis iyo military. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dheeraatay ka hadalka ka hortagida askareenta caruurta aan qaanka gaarin, waxayna sheegtay in mas-uuliyiin weyn ay ka saaran tahay sidii loogu hortagi lahaa arrimahaasi iyo kuwo kale ee ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waadkum assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadku mahadsantihiin kasoo qayb galka kulankan. Maasha allah, uu meeshan uu sameeyey hotel dayman u qabanqaabisay tiim wasaarada. Waxaan rajaynaa in aada wanaagsan u fahanteen u barateen oo si wanaagsan u faa'iidaysateen insha allah. Waxaan rajaynaa after meeting training kan insha allah ideas iyo waxa dad kale uu geysiin uu wareejisin insha allah. And team wasaarada maasha allah jazaakum laha khayran for the hard work maasha allah. I hope insha allah we go ahead and do well. Sob, an action plan on human on children, on recruitment and release on children in conflict and in armed conflict area. Caruurteena waa caruurteen waa mas-uuliyadeena waa amaana min allah. Sidaa darteed waxaan rajaynaa inu fahim doontiin muhiimada ay leeyihiin daryeelkooda iyo siinta nolosh wanaagsan insha allah. Maxamuud Daacad, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.